hagaagda wadayaalii waxaa daawanaysaan warka soomaali cable oo xilligan idinkaaga imaanaya studiyaha magaalada nairobi iminkana waxaad ku soo dhawaataan wararka great britain iyo xubintii kigof waxaana inoo soo diyaariyey wariyahayaga saalim salaad dhoore waddankani britain ayaa xisbiga conservativeka waxa ay bilaabeen loolan ay markaasi ay ugu jiraan qofkii ku guulaysan lahaa in uu noqdo hogaamiyaha xisbiga conservativeka ee waddankani britain todobada bisha juun ayaa waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaradda waddankani britain theresa may ay xilkaasi iskaga degi doonto loona baahan yahay qofkii bedeli lahaa islamarkaasina waddankani britain hogaamin lahaa ilaa iyo sanadka markuu uu yahay 2022-ka oo markaasi uu dhici doono general electionka waddankani britain gudaha xisbiga conservativeka ayaa haween iyo rag waxa ay markaasi ay bilaabeen in ay isa soo sharaxaan islamarkaasina ay doonayaan in xilkaasi ay ku guulaystaan qof waliba waxa uu bilaabay qorshooyinka uu markaasi doonayo in waddankani britain wax uu kaga bedelo maalintii shalay ayaa michael gove oo ka mid ah raggii ugu cadcada xilligii ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda yurub waxa uu ku dhawaaqay in uu ka mid yahay ragga markaasi doonaya in ay ku guulaystaan maamulka sare ee xisbiga conservativeka markaasina noqda ra-iisul wasaaraha waddankani britain michael gove ayaa waxa uu yahay raggii sida aadka ugu ololeynayay ka bixitaanka laakiinse maalintii shalay waxa uu soo bandhigay qorsho runtii dad badan oo yurubiyan ay aad iyo aad ay markaasi ay u soo dhoweeyeen waxa uu sheegay in ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda yurub ay muqadas ay tahay laakiinse uu doonayo ugu yaraan 3 milyan oo qofood oo ah dadka yurubiyanka ee ku nool waddankani britain waa dadkii soo galay ka hor 2016-ka islamarkaasina si toosa u shaqaynayay canshuurta waddankani britain dhiibayay ay xaq u leeyihiin in la siiyo dhalashada waddankani britain ee british citizen sidoo kale waxa uu caddeeyey in aysan dhiibi doonin wax lacag ah lacagtaasoo ah naturalationka oo qofka markaasi doonaya in uu british citizen uu dalbado laga qaado lacag gaaraysa 1,330 pound oo lacagta waddanka britain master gof ayaa waxa uu sheegay sababta keentay in uu lacagahaasi uu ka dulqaaday ay tahay good will oo micnaheeda uu yahay soo jiidasho uu markaasi doonayo in uu soo jiito aragtida madaxda sare ee qaaradda yurub master gof ayaa arrintani waxa uu u maleeyaa ama uu doonayaa in uu markaasi cod weyn uu ka helo bulshada waddankan britain laakiinse qofka la tartamayo ah borin johnson ayaa habeenkii xalay arrintaasi waxa uu ku sheegay in ay tahay mid dhaqaalaha waddankani britain dhulka la gelaysa maadaama 3 milyan oo qofood la doonayo in la siiyo dhalashada waddankani britain qiimahuna ay aad i aad markaasi ay u badan tahay waxa uuna sheegay halka uu markaasi lacagta intaasi la eg uu ka keenayo michael gove maalintii axadda ayaa waxaa la soo gudbiyey dadka markaasi fadhiisan doona golaha baarlamaanka ee ururka midoobay ee qaaradda yurub golaha baarlamaanka ee ururka midoobay ee qaaradda yurub waxa uu ku yaalaa magaalada brusels ee waddanka belgium baarlamaankaasi oo ay fadhiisan doonaan 751 mudanayaasha baarlamaanada ee waddamada kala duwan ee qaaradda yurub 27 waddan ee ka tirsan ururka midoobay ee qaaradda yurub ayaa ololahooda waxa uu ku soo afjarmay xisbiyada markaasi ku guulaystay islamarkaasina ra-iisul wasaaradda waddankani britain theresa may ayaa waxaa la filayaa in ay ka qayb gasho shirkii ugu dambeeyey ee ururka midoobay ee qaaradda yurub iyadoo markaasi mudanayaasha baarlamaanka ee brexitka ay garbaha ay ka taagan yihiin maadaama ay ku guulaysteen kuraastii ugu badnayd ee mudanayaasha baarlamaanka ee waddankani britain sidoo kale 751 ayaa inta ugu badan ee markaasi fadhiya waxa ay ka socdaan xisbiyada xag jirka ee qaaraddan yurub arrintan ayaa runtii waxa ay wax weyn ay ka bedeli doontaa habka ay haatan ay u dhaqmaan siyaasadda arrimaha dibadda ee qaaradda yurub hadiyaaraha
tan waa xubinteeni kickoff kickoff ee ciyaaraha sportiga shalay galabnimadii ayaa ciyaar aad u xiiso badan oo ciyaar final ah waxa ay ka dhacday garoonka Wembley ee magaalada London. Ciyaartaas oo ah kooxda ugu dambeysay ee markaas u soo baxaya kooxaha Premiershipka ee waddanka Ingiriiska ayaa waxay dhex martay kooxda Aston Villa oo ka socota magaalada Birmingham iyo kooxda Derby County. ciyaartaas ayaa waxay ahayd ciyaarta ugu qaalisan ee caalamka ka dhacda isla markaasina lacagta lagu guuleysanayay ayaa waxay kor u dhaafaysaa 181 milyan oo baunka lacagta waddankan Britain oo kooxda markaasi koobkaasi maalintii shalay ku guuleysatay la guddoonsiiyey. ciyaartaas ayaa durbadiba kooxda Aston Villa waxa ay bilaabeen weeraro isdaba jooga ay ku qaadayeen kooxda Derby County. ciyaartaas ayaa aakhirkii 2 gool oo ku dhani hal waxay guusha ay ku raacday kooxda Aston Villa oo markaas u soo gudubtay kooxaha waaweyn ee Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. ciyaartaas ayaa waxaa markaas daawanayay Prince William ka u dhashay waddankan Ingiriiska oo markaas taageera kooxda Aston Villa. Waa Saalim Salad Dhoore wararkii waddankan Great Britain ee xubinteeni kickoff ee ciyaaraha sportiga telefishinka Somali Cable International bariga magaalada London ee waddankan Britain. dhanka farsamada waxaa ii joogtay Rizwana Saliim Salad Dhoore.